musharaxiinta midoobay xisbiga kulmiya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa ay uga hadleen mowqifka ay ka taagan yihiin shirkii dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ay yeesheen xisbiga kulmiya waxaana musharaxiinta ay horey uga hadlay arintan ay mar kale ku celiyeen mowqifkooda warbixinta warkaana waxa ay noo sii faahfaahinaya wariyahan uga soo warama magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland Faisal FIFA kulankani waa mid ka qarsoomay gudaha Hargeysa markaana isugu yimaadeen wasiirada iyo wasiirku xigeenadii dhawaan iska casilay xukuumadda madaxweyne Silaanyo oo ay weeliyeen musharaxiinta qaaday ka qayb gelitaanka shirka golaha dhexe ee isla hakimka kulmiye ay waxay si wada jira mar kale uga hadleen mowqifka ay ka taagan yihiin shirkaasi Hussein Ahmed Aidid wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda kana mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dhawaan iska casilay ayaa halkaas ka jeediyay qoraal dheer oo garabka musharaxiinta midoobay ay si wada jira u soo wada saareen isagoona ku faahfaahiyey sababta keentay inay qaadacaan shirka iyo sidoo kale tallaabada xilligan u muuqata ee qaadi doonaan 19-kii bishii 10-aad 2015 markuu madaxweyne Siilaayo ku soo laabtay dalka wuxuu qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha kaga dhawaaqay in xisbiga kulmiye yahay xisbi dimuqraadi ah si siman loogu tartami doono shirka golaha dhexe ee fooda inuu soo haya kadib markuu madaxweynuhu ogaaday ka warhelay in garab kamid ah garabada jagooyinka uga tartamaya golaha dhexe ay haddana gacanta ku hayaan diyaarinta shirka wuxuu go'aamiyay in gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga iyo xogayaha guud oo taageersan musharaxiinta kala ah Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo gudoomiye ku xigeenada labaad iyo saddexaad oo iyaguna kala taageersan musharaxiinta isbahaystay oo lagu kordhiyo wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami ay maamulaan diyaariyaan shirka nasiib darro guddida madaxweynuhu magacaabay ma hawlgelin sababtoo ah garabkii hore hawsha u watay ayaa diiday haba yaraatee in labada mas'uul ay ku soo biiraan oo hawsha ay wax ka ogaadaan cantaaga ku kala saaraya musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka waxaana musharaxnimada jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku xigeenka ku guuleysanaya musharaxa hela tirada ugu badan ee codadka halka waxaan isweydiinaynaa ilaa waa tan la yidhi cod gacantaagee kartoonkii lagu markii cod gacantaagii socon waaye la arkay in laga guuleysanay Saylici kartoon baa lala soo baxo la yidhi kaararka ku gura ee kartoonkaas halku xeerka kaga jira iyo kaararka lagu soo gura halku xeerka ka galay waxa la xaqiijinayaa in kartoonadaasi ay ku jireen kaarar hore oo dadkii aan shirka iman kaararkooda ay ku sii jireen oo gundhig looga sii dhigay kuwii kale lagu durdhigay lagu dulgurayay waayo tirada markii ugu horreysay lagu xaadiriyey gacantaag ahaa iyo inta kaarka ka soo baxday deferka u dhexeeyay waa la wada arkay cidna lama arkaysa markaa halkaa inuu shir boobe ahaa waynu ka wada warhayna intaasaan doonay halkaa inaan ka sii yar waadiciyo waxaan uga gudbayaa miyaanay taasi markaa caddaynu ahayn arrimaha halkaa ka dhacay miyaanay caddaynu ahayn wixii garabka musharaxiinta isbahaystay ay ka sii hadli jireen suurtagal ma noqon lahayd wax kasta oo dhaca in shirka noocaas ah la yidhaahdo madaxweynuhuna fadhiyo ee uu kii ugu hor gacanta taagan yahay isagoo khudbadiisa halkaa khudbaddu halkaa ka jeediyey ee ugu dambeysay wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu madaxweyne yahay teerm hore oo qura soo qabtay oo xaq u leh inuu teermkii labaad u tartamo waa run waxa kale uu sheegay inuu ma garanaysaa inuu dhex u yahay wuxuu kale u sheegay maya ee horta inuu codkiisa ciduu doono siin karo halkaasuu ka sheegay way isku xigeen musharax baanay waana sharixi karaa cod baan leeyahay waa cid baan siin karaa haddana wuxuu sheegay inuu dhex yahay saddexda arrinoo isiga iyo gacantaagiisii uu dadkaba ugu horreeyey uri faramuy iyo egta uguna dheerayd wax isqabta miyay tahay halkaasna taasaan intaa ayaan ka oran lahaa waxaan runtii shirka noocaasi ee deyla madaxweyne ilaa sida loo maamushay shirka ilaa sida ciidan loogu adeegsaday ilaa sida loo boobay kaararku marnaba ma noqon lahayd musharaxiintaasi hadday tagaan goob ay ku tartami karaan waa natiijo ka keen lahayd maya baanu aragnay waxaanu qabnaa in go'aankii ugu fiicnaa uu garabkani gaadhay oo uu qaadacadaas ahayd wixii u furay ay la gaari lahaa waayahay
شركة أفتوك أي إنه صدا أود ماريو كود ماريو وعادي هنا جبس عري وحنا حقيقة إنه وح كلا الله بس في ياترين وأنا هين إنه شركة سها حاران وح كسب حنا وهاون حاران لبدأ عربان قطينا شركة سها حاران بوها وحي كسب حين حاران بوها وح إسبحيس الديمقراطية إيه حسب كلمية كلمية ديمقراطية كوليشن وهالكم كوعدين يا إنه سوى ذي دوره هول جلدي سو كذا سهر كيدو بابك قبيلة ده شرع الدره ده هي ثلا مرارسك لقونا حق جينا يو وانا تشجع ديمقراطية ده هي كلنا كهرك حسبك الله مهدل مشارحين تاني ايا انتي اي قادة ان شركي قولها ده حسب الحاكم ككلمية كسكو وحي ولي ورباهين تمرانيان دواقي واي كاكسوهور جيدان قوامده كسو بحي شركاسي او يكوت المامين انو يهي شير حارانا وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيقا عالمي غرويل مقالة درقيسة.